wasiirka wasaaradda iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Axmed Xasan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar dhanka dhulka uga soo ambabaxay Huurshe ayaa maanta soo gaaray degmada Xiraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud wasiirka wasaaradda iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Axmed Xasan iyo wafdigiisa oo la filayo in maalmaha soo aadan ay soo bandhigaan ciidamada macuusleyda ee dadka deegaanka kuwaas oo ruqansada furimaha hore ee Galgaduud iyo Mudug ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xiraale Faisal Cabdullaahi Khayre oo soo dhaweeyay wafdiga wasiirka labaad waxaan rabnaa galabta inaan halkan ku soo dhaweyno wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda dawladda federaalka Soomaaliya wasiir Axmed Xasan xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasiirada uu hoggaaminayo iyo dhammaan wafdiga qaybihiisa kala duwan ee la socda dhammaantiin ku soo dhawaada degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud wasiir adiga iyo wafdigaaga ugu horeeyo xildhibaan Fiore xildhibaan Qaladla senator Duniyo iyo gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug gudoomiye xagay wasiir Axmed Nuur dhammaan tiimkiina soo dhawaada waxaan ku soo dhaweynaynaa si gacmo furan iyo laab furan insha Allahu ta'ala halkan waxaan kaga soo horeeyay la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya maanta wafdigaana wuxuu u socdaa qabanqaabada iyo wajiga labaad halganka lagula jiro Al-Shabaab insha Allahu ta'ala waxaan noo dhiman fadhigii iyo soo dhaweyn kaleeto aad baad u mahadsantahay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xasan iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa bulshada reer Xiraale ugu baaqay inay ka qayb qaataan halganka ka socda Galmudug gudoomiyaha degmada Xiraale wasiir ku xigeenka wasaaradda howlaha guud ee federaalka xildhibaanada labada aqal ee degmada federaalka Soomaaliya wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed marti sharafta ay soo dhaweysay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatu llaahi salaan kadib sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado degmada Xiraale oo ugu soo dhaweeya maamulkeedii iyo tiimkii iga soo horreeyay abaabulka iyo hawshaan u socono oo ugu horreeya wasiir Maxamed Taam wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo tiimka halkan jooga runtii sharaf weyn ayay tahay inaan ku soo biiro maanta anigoo socodaal dheer soo galay oo ka soo bilaabay Mirjicley kadibna soo maray Huurshe iyo maanta aan Xiraale joogo waxa ku soo intiin dhulkan waxa uu ku aasaasay dhul diimeed inuu yahay dadka joogana ay yihiin dadka diinta iyo cilmiga loo soo doonto Soomaaliya isla markaana kala fahamsan sida wax u qaldan yihiin sida saxda ah waxaan leeyahay wixii aad hor u wadeen baa Soomaaliya kaga dayanaysa hor u qaadaysa nimanka hadda gudoomiyaha ku tilmaamay inay shaab yihiin oo aan u bixinay khawaarij ayaa lala dirayaa abaabulkeeda uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u joog Galmudug ayaan qayb ka nahay dadka deegaankan abaabul xoog leh ayaan ku jireen abaabulkii koristaagiisii dhameystirkiisa ayaan u nimid inaanu qayb ka ahano waan ognahay dadka inay ka horreeyaan mar walba ay ogsoon yihiin cadawgooda waxa uu yahay horeyna ugu bixiyeen shahaado badan oo runtii aan rajeynayo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu aqbalo shahiidnimadooda maantana ay u taagan yihiin sidii shalay ay u taagnaayeen kale inay oo qayb galaan waxaan ka mahadcelinayaa war dheer ma galay aniga yoftigeyga soo dhaweynta qiimaha leh heer maamul iyo heer wasiir ee lagu soo dhaweeyay reer Xiraale gabdha iyo weelba aad bay u mahadsan yihiin insha Allah kulamo badan oo intaan ka badan aynu qaadan doonaa oo aan isku xog wareysanayno dalka waa laga xoreynaya khawaarijta waana arrin aasaasi ah oo diini ah waa arrin wadani ah waa arrin qof kasta oo Soomaali waajib ku ah meelba uu joogo maanta in dalka uusan ku sii jirin haysashadaasi afduubka u haystaan nimanka burcada ah oo aan diin shaqo ku lahayn waana insha Allah subxaanahu wa ta'aala waa ka arrintaasi waa ka arrisanayna horaana kala safka horaan u gelinaa si hor ugu jirnay aad baan u mahadsantiin dhammaantood ee macallina salaamaleekum Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin Shabeelle TV Xiraale.